isimada cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xiingalool ayaa soo dhaweeyay musharax jaamac Xirsi Faarax oo u taagan doorashada baarlamaanka ee la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya 2016ka sida faahfaahinta warkani nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi Aadan Darwish isimada waxgaradka iyo cuqaasha degmada Xiingalool ayaa waxa ay soo dhaweeyeen musharax xildhibaan jaamac Xirsi Faarax oo u taagan kamid noqoshada golaha baarlamaanka Soomaaliya waxa ayna bogaadiyeen xilka uu musharaxu isu soo taagay iyaga oo sheegay in ay taageersan yihiin isla markaasina uu yahay shakhsi u qalma jagadan munaasabadii soo dhaweynta hay'ad ayaa waxa ugu horeyn daahfuray sidoo kalena hadal ka soo jeediyay duqa degmada Xiingalool mudane Yuusuf Arax Saciid waxa uuna sheegay inay la shaqeynayaan musharaxa Cabdiraxmaan Cali Jibriil oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland iyo qayb ka mid ah waxgaradkii kulanka soo agaasimay ayaa iyaguna waxa ay musharaxa u rajeeyeen in xilkaasi uu ku guuleysto dowladnimada wax badan ka yiqa ruhaanti jaamac waxaan ku soo dhaweynaynaa waana kula shaqeynaynaa waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo nagu xirma ama aad nooga baahatid inaan kula garab galno aad baanu raadintaas u soo dhaweynaynaa waxaan kaloo aad aaminsanahay waxyaabaha uu sheegay jaamac oo ah waxtabadkiisa iyo himiladiisa inuu ka miro dhalin doono haddii ay ka dhigo waxaan taageersanahay musharaxnimada jaamac Xirsi Faarax xilka xildhibaanimada federaalka uu isu soo taagay baan aydsanahay mar saddexaadka waxaan rajaynayaa in uu u rajaynayo guul inuu ku guuleysto booskaas indhisihiisana aan Alla ku khasaarayn jaamac Xirsi Faarax markan waa yaragnimadiisa ku xisaabtamo dadnimadiisa ku xisaabtamo tafaasiisha uu warbixintiisa ku dhiibay ku xisaabtamo waa nin hawlaha isaga mas-uuliyad badan qaadi kara kana bixin kara dalkana wuxuu qaban kara isaguna wax qabsan kara aan dad maaragtay ummadda wuxuu qaban kara kartile hufnaan leh in labada qodob loo adeegsado karti iyo hufnaan dad leh in meesha la keeno maanta ummadda in qaadin kara jaamacna waxaan ku rajaynahay insha Allah inuu arrintaas ka bixi karo oo barnaamijka waan ku taageersanahay waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu calaf ugu daro afarta sanadood ee soo socda maxay tuuninaa aaminsanahay waxa uu ka dhawaajiyay iyo wax badan oo uu la hareeyba inuu qaban karo saasan ku aydeynaa cid kasta anaga iyo cid kasta oo wax kaga xiran yihiin waxaan leenahay sida ugu munaasabsan jaamac uu loola qabto uuna ku soo baxo iyo hooba waa ku taageersanahay wax allaale wixii uu nooga soo baahdo waana ku ayidsanahay marxaladda fiican oo uu ka soo qayb galay isaga sharax xildhibaan jaamac Xirsi Faarax ayaa munaasabadda lagu soo dhaweynayay waxa uu kaga warbixiyay himilooyinkiisa ku aadan xuquuqbashada ummadda Soomaaliyeed markaan rasmi saamay halbeeg ahaan waa yarnimadayda aqoontayda inta system dowladda ku soo jiray ee xaaladda Soomaaliya ee muddada dheer wax badan ay ragaadiyeen ee una diiday dowladnimo u diiday inaan qayb ka geli karo inaan isbedelka wax ka samayn karo waxa weeye waxa laga sugayaa maxaa qabanaysaa weey hadii Ilaahay karto Ilaahay ila garad galo waa ku guuleysto bal markii hore xildhibaan garan baanahay ummadda Soomaaliyeed ee aan qarankan xildhibaanka aan u noqon doono wixii la idmaday baan qayb ka gelaya kan ballaaran oo degmada Xiingalool anigu waan ka soo jeedo waxaan isleeyahay wixii kaaga aadan oo horumarkeeda ah waxba ka qaban karasaa inaad wax ka qabto murashax xildhibaan jaamac Xirsi Faarax ayaa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Puntland isagoo oona hore u soo noqday wasiir dowladaha madaxtooyada Puntland iyo guddigii ansixinta Puntland ee 1998 oo ahayd xilligii dhidibada loo taagay isla markaasina la aasaasay dowladda Puntland waa Maxamed Cabdullaahi Aadan Darwish Somali Channel magaalada Xiingalool